بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو ونكسن داود الملو البؤة جوكتان هل ومرقاتي تي في كسر دواد مركل إيا برامش كان نفلا عالمك كا. ولا بدا بيش مارس كلا كلابكو سدح إلا باتا داود دا شاقي مها إيا قدرين تن نغا مدن وبرامش كان وحا إنو ديرد كساري دونا ورركي وقود دن بيه حالة دا مغالا دا لاس سومالي لان ciidamada milatariga somalilan ee dagaalka kawada laascaanood oo loo dhiibay dhalinyaro maxaase kajira in qaar kamida saraakiishii horay umaamulayay ee ciidamadan ay ubaxsadeen dhankawadanka etobia warbibadataabany o arimaha kusaabsan ayaan idiin henaa sidoo kale duqa magaalada laascaanood oo sheegay inaaa kasocda magaalada markale soodhawaada nagu cusubtaaynagusoo biirosuribenasia unoqotadaawadheena ugu horeey mahadsanid barnaamijka ayynu guda galaynaa inkastoo dagaalada ka socda magaalada laascaanood ee gobolka sool aanay u xooganeyn sidii laba cisho kahor haddana wararkii ugu dambeeyay ee magaalada laga helayo waxa ay sheegayaan in la maqlayo rasaas iswedaarsanayaan dhinacyadii dagaalamay oo ka dhacaysa duleedka magaalada mararka qaarna waxaa lasoo warinaya inay jirto madaafiic kusoo dhaceysa duleedka magaalada laas canood xaafado ku yaala kuwaas oo la sheegay in ay geysanayaan khasaare u badan mid hantiyadeed haddaba wararkii ugu dambeeyay dhanka somalilan haddii aynu eegno war soo baxay waxa uu sheegayaa in madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu shaaca ka qaaday in uu gaari doono furima hore ee dagaalka kadib kulan uula yeeshay wasiiradiisa dhanka amniga qaabilsan guddiga sida gaarka ugu xilsaaran dagaalka iyo sidoo kale ee qaar kamid a saraakiisha ciidamada maadaama uu sheegay in ciidanku ay dhaqaaji la-yihiin ilaa iyo hadda dhanka laascaanood oo ay gacanta ku dhigila-yihiin magaaladaasi sababa uu ku sheegay in furimaha hore dagaalka laga soo warinayo maamul xumo waxaana uu tilmaamay in isaga uu kala hagi doono haddii kalena la doonayo in deg deg afar ilaatan sac gudahood ah isbeddel muuqda lagu sameeyo agaga dagaalka wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne musebiixi uu saraakiil dhalinyaro ah markan ku wareejiyay hogaanka dagaalka ee ka socda magaalada laascaanood waxaana uu sheegay in markan dhalinyarada awoodooda la tijaabinayo islamarkaana saraakiishii hore qaarkood shaqo joojin ayaa lagu sameeyey qaar kalena waxaa la leeyahay waxay u baxsadeen dhanka wadanka ethoobia lama oga sababta ka dambeysa arintan iyo sidoo kale ma jirto faahfaahin dheeraadah oo arintan laga bixiyey adaba e sida muuqanaysa somalilan waxa ay dooneysaa inay qaado weerar xoogan oo ah kii ugu dambeeyey oo ay ku rabto inay ku qabsato magaalada laas caanood ee gobolka sool waxaana sidoo kale somalilan lasoo warinayaa inay waddo qorshayaal dhowr ah oo ku aadan waxkabeddelka qadidii hore ee dagaalka maadaama hadda laleeyahay saraakiisha dhalinyarada ayaa hogaamin doonta dagaalka lama oga iyaguna waxay kusoo kordhin doonaan furimaha hore ee dagaalka laakiin sida muuqata madaxweyne muuse biixi ayaa markan waxa uu soo xusuusanaya awooda ay leeyihiin dhalinyarada ama saraakiisha maadaama inta badanba hogaanka ciidanka hada ay hayeen e dad saraakiil daah oo qaarkood xitaa dhaafay xiligii shaqa joojinta ama sidoo kale ay shaqada ka fariisanayeensidoo kalena waxyaabaha <laughs> la yaab kale ee lagu arkay furimaha e dhanka ciidamada e somalilan waliba furinta hore dagaalka elas anood dhammaan ma jirto hal askari oo hal darajo xiran dhammaan darajooyinkii ayaa laga soo dhigay oo dhammaantood darajo la-aan ayay dagaalka ku jiraan oo si isku mid ah haddii uu yahay janan sareeyo guuto iyo sidoo kale dable sababta waxaa la leeyahay ama qhubarada dhanka ciidamada ku xeldheer waxa ay leeyihiin sababta darajooyinka looga soo furay esaraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kale ee darajooyinka haystaba waxa ay tahay maadaama dagaal lagu jiro in aan la kala garan kan taliyaha ah ama kan sargaalka ah si hadhow aanu bartilmaameed ugu noqon kooxda kale ee kasoo horjeeda ciidamada waana xelado badana ay adeegsadaan e milatariga haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dunida iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahaayeen kuwa afrika iyo sidoo kale dalalka kale horumarsanba tusaale hadda dagaalada ka socda wadanka ee ukrain ciidamada ruushka saraakiishooda iyo sidoo kale ciidamada ukrain saraakiisha hogaamineysa dagaalkae furma hore jooga dhammaantood ma watan wax darajo ciidana waxaana ay yihiin kuwa kulabisan oo keliya darees ciidan oo military haddii aan usoo laabano dhanka gudaha magaalada lascanood magaalada laascanood waxaa markaan ka muuqanaya burbur aadu xoogan magaaladu waxa ay ku burburtay ee boqol kiiba lixdan dagaalka culus ee ka dhacay magaalada oo in ka badan labaatan cisha toos usocda madaafiic ayay ciidamada somalilan magaalada kugaraaceen dhoorkii maalinla dagaalamayay sidoo kale wajirgurbadaoogubaywarbintwaaa lasoo marinayymuwainiin iyagu seegay in guryaooda obadqaba cidan somalila ay yimaadeen mark naftooda la baxeen muanana cidamada somalilan ay guryaaas dabqabadsiiyenyoalesomlilan kama aanay hadlin waaa kajira tacdiyad ay ugeysanyso dhanka shacabka marka aygaaraan agag cusub ama dagaal markiay weerar qaadaan ee sidoo kalena shirkadii saul power oo korontada siineysa magaalada laascaanood gabi ahaanba waa la fariisiiyey oo sidaan horeyba idinkugu soo tabinay dhammaan shaqaalihii waxaa ka haystay ciidamada somalilan sidoo kalena matooradii waxaa ka muuqda rasaas culus oo lagu dhuftay sidoo kalena ee xaragihii korontada waa la jaray oo ma jirto magaalada wax koronto ah marka laga reebo dadka awoodo inay matooro yaryarhaystaan oo shitaan ama dadka isticmaalaya solarada tani waxa ay saameysay isbitaalkii guud ee magaalada oo isagoo dhinac ka burbursan sidoo kale dadka lagu daweynayay oo logu shaqeynay marka laga soo tago e xiisada jirta iyo sida ay wax usocdaan wili dunidu kama ani quusan inay la hadlaan somalilan oo ay usheegaan inay dagaalka joojiso maadaama hadda xoogga lagu eedanayo in dhankooda uu yahay oo weerarka ay qaadayaan oo madaafiic ay ku garaacayandhanka magaalada laascaanood e dowlada maraykanka waxaay mar kale war cusub kasoo saartay dagaalka weli kasocda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kaasoo sababay khasaarisugu jirtaa dhimasho dhaawac barakaac iyo burbur xoogan aqalka wakiilada ayaa si kulal uga hadlay xiisada laascanood maadaama ay xaaladu faraha kasii baxday kadib dagaalla qaatay ku dhawaad bil toosa mid kamid a golaha oo lagu magacaabo adam smith ayaa waxa uu tilmaamay inay aad uga xun yihiin waxa ka socda laascaanood maadaama uu khasaare soo gaaray dadka rayidka ah aadam ayaa sidoo kale sheegay inay ka walaacsan yihiin sii socoshada dagaalka oo maalmo badan qaatay wuxuuna ku baaqay in marka hore xabad joojin la sameeyo sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in loo gurmado lana caawiyo -so -gur qoysaska ku barakacay colaadaasi iyo kuwa ay waxyeelada kasoo gaartay intaba maraykanka ayaa horay uga hadlay xiisada laascaanood oo uu dhiig badan ku daatay wuxuuna sidoo kale xiriir la sameeyey madaxweyne biixi oo uu kala hadlay arinta laascaanood balse ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabah oo ay qaaday dhanka somalilan oo ku aadan in dagaalka la joojiyo somalilan waxa ay sheegtay inay iyadu da la dagaalamayso kooxo soo duulay oo argagixiso ay ku sheegtay dowladaha maraykanka ingiriiska iyo kuwo kale oo yuruba ayaa marar badan ugu hanjabay somalilan inay dagaalka joojiso hadii kale tallaab adag ay qaadi doonaan balse somalilan ayaan weli dhankeeda dhagta jalak usiinayn geesta kalena markii aynu eegno duqa magaalada las canot ayaa waxa uu shaaciyay khasaaraha ciidanka somalilan ay ka geysteen magaaladiisa waxa uu tilmaamay in dhimashadu ay gaartay kabadan labo boqol iyo toban qof dhaawacna uu gaaray lix boqol iyo siddeetan ruux waxa uu sidoo kale ee waxbakami jiraan ku sheegay duqa in ee al-shabaab puntland iyo dowlada federaalk ay ka dagaalamayso gudaha magaalada laas caanood warkan waxa uu ku tilmaamay mid lagu doonayo in garab lagaga helo dunida laakiin waxa uu sheegay in caalamku ay hadda arkayaan waxa kasocda laascaanood iyo sidoo kale in magaalada dagaalka ka socda aanu ahayn mid ay ka qaybgalayaan argagixiso ama puntland ama dowlada federaalk midkoodna waxaase uu sheegay in waxa dagaalamaya ay yihiin dadkii deegaanka oo hub ka qaatay isla markaana diidan in la gumaado waa sidau hadalka udhigay hadaba mar walba waaa la filan karaa dagaal kale oo ka qarxa magaalada laascaanood maadaama weliba hada rasaast ay socotolaakiin aanay uoogaln sidi maalmihi anu kasoo gudubnay ookale falanqeyaashu waxaay sheegayaan in hadii aanan si awooda loo kala dhexgelin dhinacyadan dagaalka uusii socon doono qaarkood ayaasoo jeeiyin arintan loo xilsaaro midoga ariooegegausoo kaladhegalaan labada dhinac oociida loosoo diro oo dagaala ay hakaaskuaiyainta wadahadal uuka imaanayo dadka qaarkood waxay soo jeediyeen in maadaama ethoobia daris ay la tahay somalilanna saaiibdhow la tahay in ciidamo ethoobia la keeno halka lagu dagaalamayo islamarkaana dhinac walba meesha uu jooga lagu hayo lama ogaiakudabedooaaraqyboraduceno walaalheena labadadhinacbadadka dhimanaya waa soomal dadkasilai kalwmtaamiukumnabadeyamumamaamalaiwara